waxa magaalada Hargeysa xalay lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu furay hotel casri ah oo la yiraahdo ID Hotel oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Hotelkani waxa uu ka mid noqon doonaa hoteelada ugu heerka sareeya gudaha magaalada Hargeysa oo uu maalgeliyay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliland ayaa u ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay munaasabadda xariga lagaga jirayay. Waxaa ka soo qayb galay munaasabaddan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland, duumiye arrinta ganacsiga, ganacsato aad u tiro badan iyo sidoo kale marti sharaf badan. Munaasabadda xariga lagaga jirayay hotelkan ID ee casriga ah ee xalay laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxa munaasabaddan ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabaddaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cali Saciid Reygalla oo hambaliyay muwaadinkana Jamaal Cadiid ee ka hirgeliyay magaalada Hargeysa hoteelka casriga ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisi ee ka mid ah horumarka bulshada ee laga sameeyey bogcaddan aad iyo aad u qiimaha badan oo aan filayo inay tahay bogcad istaraatiijiya oo ku habboon oo aan u malaynayo ilaa ambassador ilaa imbiriyaal iyo xaraf. Wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Axmed oo ka soo qayb galay munaasabadda xariga laga jiray hudhalkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay muhiimadda uu hudhalkan u yeelan doono guud ahaan dadweynaha reer Soomaaliland iyo waxa uu ku soo kordhin doono dalka. Oo ah tii uu sheegay Ismaaciil oo yidhi amba Maxamed Xaashim oo yidhi iska daba kale xayawaanka ayaa maanta u mahadnaqaya oo u ducaynaya, waayo wuxuu ku soo kordhiyey shay khayr leh oo fiican oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka bilaadmiga u abuuray oo ah inay camiraan arladan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay dal kale iyo qurux kale iyo shaqaalay kale iyo cashuuru soo kordhin kale dalka oo ganacsatada Soomaaliland ay ku soo kordhinayaan dalkooda. Markan waxaa soo kordhinaya saaxiibkay Jamaal Cadiid, mulkiilaha hudhalkaasi hirgeliyay Jamaal Cadiid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada uu furay hudhalkani. Waxaana ka mid ah hadallada mulkiilaha hudhalkani: "Hudhalkani hotel mubarak, anagu hudhalka joognaa ayaan hudhalka markaan isaga ahaa iyo quruxda uu ahaa, runtii aan jeclaystana hudhal mar uu sameeyo, taasaa intaa gudaha dhan daba socday. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii gacantayga geystay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Unico Cabdulqaadir oo halkan ka hadlaya Injineer Cabdulqaadir." Hudhalkani ID ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa ayaa isagu ka mid noqon doona hudhalada ugu casrisan gudahaanba magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.